gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tagay dalalka Holland, Austria, Belgium iyo Luxembourg. Safarkaas ayaa ku wajahnaa ka dhabaynta ballanqaadyadii ku aadanaa xiriirka aynu la leenahay baarlamaanada dunida. Isdhaafsiga aqoonta ee fursadaha waxbarasho ee la xiriira shuruucda iyo sharci dejinta iyo sidoo kale kamera dhalinta doorka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu ku leeyahay baarlamaanada caalamka. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa taariikhdu markay ahayd Oktoobar 9-keedii safar shaqo uu qaadanayay muddo 15 cisho uga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo ku sii jeeday qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Gudoomiyaha oo safarkiisa qayb ka ahaa qorshaha dowladda oo ah Soomaaliya heshiisa dunida heshiisla, ayaa safar ku gaaray dalalka Holland, Austria, Belgium iyo Luxembourg. 10-kii bisha Oktoobar ayuu gudoomiyaha golaha shacabka ah Mudane Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe magaalada The Hague ee dalka boqortooyada Netherlands waxa uu kulan kula qaatay Vera Bergam oo ah gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay adkeynta xiriirka labada baarlamaan iyo isdhaafsiga aqoonta ee la xiriirta xildhibaanada iyo halwadeenada baarlamaanada dalalka Soomaaliya iyo Holland, taasoo muhiim u ah qorshaha dowladda ee Soomaaliya heshiisa dunida heshiisla. Isla taariikhdaas 10-kii bisha Oktoobar gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu magaalada Hague ee dalka Holland kulan kula qaatay madaxweynaha maxkamadda ICC oo gudoomiyaha golaha shacabka xarunta maxkamaddaasi si weyn ugu soo dhoweeyey ayaa waxa warbixin kooban uu ka siiyey sida ay u shaqeyso iyo qaybaha maxkamaddu ay ka kooban tahay. Mudane Sheikh Aden Madobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in maxkamaddu ay tahay mid aqoon iyo khibradda ay ka kororsan karaan garsoorayaasha iyo qareenada Soomaaliyeed. 11-kii Oktoobar gudoomiyaha golaha shacabka oo ku guda jira booqashadiisa magaalada The Hague ayaa waxa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa xarunta maxkamadda cadaaladda adduunka waxa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maxkamadda, waxaana ay wada qaateen kulan isbarasho iyo isxog wareysi isugu jira, waxaana ay diiradda saareen sidii markaasi Soomaaliya loogu faa'iideyn lahaa khibradaha la xiriira arrimaha garsoorka. Sidoo kale, gudoomiyaha ayaa warbixin laga siiyey kiiska badda ee Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay, islamarkaana baarlamaankii ku meelgaarka ay diideen xilligii uu gudoomiyaha u ahaa, qaabka hadda maxkamadda ay u shaqeyso iyo marxaladihii taariikheed ee ay maxkamaddu soo martay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe, oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa 12-kii Oktoobar waxa uu dalka Netherlands uu kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaas oo uu hormuud u yahay danjira Yunis Yaasiin Xaashi oo ah safiirka Soomaaliya ee dalalka Benelux la isku yiraahdo iyo Midowga Yurub. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland ayaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa uga warbixiyey nolosha Soomaalida dalkaasi ku nool iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Gabagabada kulanka ayaa gudoomiyaha golaha shacabka oo khudbad u jeediyey jaaliyadda kulanka joogtay waxa uga warbixiyey xaaladda guud ee waddanka, isagoo u sheegay in dalka hadda uu ka socdo kacdoon dadweyne oo lagu ciribtirayo kooxaha qawaarijta. Sidoo kale, waxa uu xusay in dalka ay ka jirto abaar ba'an oo saameysay dadka iyo dunyada, jaaliyadda reer Netherlandna looga baahan yahay in kaalin mug leh ay ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheikh Aden Madobe ayaa 13-kii Oktoobar magaalada Vienna ee xarunta dalka Austria
waxa uu kula kulmay dhigiisa wadankaasi Wolfgang Sobotka. Kulanka labada mas'uul ayaa looga hadlay mataaneynta labada baarlamaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan Austria. Iyadoo labada guddoon ay muhiimad gaar ah siiyeen sidii shaqaalaha ama halwadeenada iyo xildhibaanada golaha shacabka ay u heli lahaayeen aqoon kororsi. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xusay in dalka ay ka jirto abaar weyn oo saameyn xoog leh ku yeelatay dadka dunyada iyo deegaanka. Samarkana dowladda Soomaaliya hadda ay wajahayso maba ay ku jirto dagaal lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Haddana muhiim ay tahay in adeegyada nolosha bulshada aasaasiga ah u ah la gaarsiiyo deegaanada maleeshiyaadka laga xoreeyay iyo meelaha kale abaartu ay ka jirto. Guddoomiyaha golaha qaranka baarlamaanka Austria, Wolfgang Sobotka, ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda Austria ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka iyo sidii kaalmooyin bani'aadnimo loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Sheikh Aadan Madobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa dhankiisa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ay guulo waaweyn dowladdu ka gaartay iyadoo shacabkeeda kaashanaysa, isla markaana loo baahan yahay in si buuxda loo taageero dadka deegaanka is abaabulay si guud ahaan dalka looga xoreeyo kooxaha nabadiidka argagixisada. Guddoomiyaha oo hawlihiisa shaqo sii watay 15-kii Oktoobar waxa uu booqasho ku tagay xarunta hay'adda ka hortagga tijaabada nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo CTBTO oo ah hay'adda ansixiyeenna sanadii 1996-kii golaha guud ee qaramada midoobay, markaasoo ay saxeen 168 waddan marka laga reebo 4 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa xarunta hay'adda ku soo dhaweeyay wafdiga guddoomiyaha madaxa ugu sareeya hay'adda Robert Floyd, kaasoo warbixin guud guddoomiyaha ka siiyey shaqada hay'addan ay hayso iyo sida ay muhiim ugu tahay ka mid noqoshada dal walba. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sharaxaad laga siiyey faa'iidooyinka ay Soomaaliya ka heli karto haddii ay ku biirto, kuwaasoo laga tilmaamay digniinada tsunamiga iyo xogaha ku saabsan shucaaca iyo sidoo kale wasaqda hawada ay sabab. 16-kii Oktoobar, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa booqday xarunta hay'adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA oo fadhigeedu yahay magaalada Vienna ee dalka Austria, taasoo ay ku midaysan yihiin 157 waddan, sidoo kalena u taagan isticmaalka nabadgelyada ee hubka nuclearka. Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa xarunta waxaa ku soo dhaweeyay agaasimaha guud ee hay'addaasi Rafael Grossi, kaasoo sharaxaad ka siiyay guddoomiyaha waxyaabaha Soomaaliya ka faa'iideyso hay'adda haddii ay ka mid noqonayso kuwa ay ka mid yihiin nabadgelyada saameynta nuclearka, nadaafadda biyaha bari iyo badba, la socodka dhaqdhaqaaqa hubka halista ah iyo maalgelinta, iyo sidoo kale taageerada hay'adaha ku shaqada leh arrimahaasi. 17-kii Oktoobar, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa booqday safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay danjire Yunis Yasin Xaashi oo ah danjiraha wadamada la isku yiraahdo Benelux iyo Midowga Yurub. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa Oktoobar 18-keedii la kulmay dhigiisa dalka Belgium-ka oo ku soo dhaweeyay xarunta baarlamaanka ee Brussels, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada baarlamaan. Sidoo kale, waxay kulankooda diiradda ku saareen inay iska kaashadaan aqoonta, horumarinta iyo tayada shaqaalaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen madaxda baarlamaanada wadamadaas, taasoo uu kala hadlay xiriirka iyo wada shaqaynta baarlamaanada wadamadaas iyo waddankeena Soomaaliya sidii ay isku dhaafsan lahaayeen waayo aragnimo
دينع كستا قدوميها قولها شعبك ايا سفر شغو كتاقي مقارده لكسنباك ستي عاسمة دا ودنكا لكسنباك وعن الكاسي كسو دوي قدوميها قولها وكيرده بارلمانك لكسنباك فيناد ادكين كوي لباتنكي اكتوبر قدوميها يالا كل ميديكي سدالكاسي وحينكا وضها اللين حوجين تحرير كلبادة بارلمان يوسيدي اللوغة كلفايدي سلها قبردها بارلمانة دلالك سومالي يو لكسنباك يوسيدو كليتاو برادة حلبانة يو حلوذانة قلها شعبك اي بارلمان كجمهوريدة فدرالك سوماليا شيقاذن محمد نور شيقاذن مدوبي قدوميها قلها شعبك ايا ديجي سدالكاسي وحاو قمها دعيدي سودوين تاي وسمايان ساقا يوف ديجيسا وحاو نسيدو كلي حسي إن بارلمانكا سومالي ودنكي سحوجين يو حريركا ولالي هاي بارلمانا دا عالمكا إساقو بالان قادي إن أي وضا الشاقين في عن لايه لندونان بارلمانكا لوكسنباك وقو دنبين لبيو لباتنكي أكتوبر ودوميها قولها شعبكا إي بارلمانكا جمهوري دا فدراركي سوماليا أيا لغو سودوية قل كبغر تويدا دالكا لكسنباك وحانو لكل مي البيد فيليكس او اه بغر كما مولا دالكاسي ودوميا قولها شعبكا أيا بغر كالاها اللي حوجين تحريركا لبادا دال اي جمهوري دا فدراركي سوماليا يو بغر تويدا لكسنباك يسيدو كالاسي دي لكسنباك كالين وين وقادن لهايد وقرمشادا دادكا سوماليا دي بارتو ساميسي انتي او قدوميها قولها شعبك او قد جريسو لابشي ديسا سفركا ايو مقاردة اسطنبول لها اي دالكا تركيغا وحا او كبوغدي قدومي هوري قولها شعبك مدان محمد الشيخ عثمان جواري وهولا عافما دوجوغا مقاردة اسطنبول لها اي دالكا سي تركيغا وحا او نقدومي الشيخ اذن مدوبي او شيغي ان مدان محمد الشيخ عثمان جواري حال ديسا عافما داي تهميدا دوان اكسن او قدام بين قدوميها ايا ديبوغو سولاتي دالكا تاريخ دو مركي اهايد شان يو لباتنكي اكتوبر وحانا قرونكا دياردها اي اذن عبدالو عثمان سوين ووسو دوويي حلبانو كاترسان قولها شعبك اي بارلمان كدالكا يو سياسيين كلي وحانو قدوميوهو ووسو قاتي مال مشاقو اقول كسو دمادي سي ووسيان باقاده هولها هوريالا قولها شعبك و غوردو كالفريقي سلابات وفرمي دونو سعودالك قدومية شيقاذن محمد ورشيقاذن مدوبي وقاتي مدوشان يطوان مال مودا ايا قول كسو ادلادي وحانا دامان مدحدي وكوبوغذي دلال كودا يسو دوويين ان دالكين او مانتلي يهي هوغان حوغ سارا يحوجين تحريرك دالكين وللي يهي بارلمان دا عالمكا وحانا اللو بغادي سيدو شقادة قولها شعبك ودردر قليي قدوميها قولها شعبك ووقتي ده فسح ومدودي لوضا بلوضا هيدنا وكو قاتي سيدي هوشا قولها شعبك والكادو وسي وضي لخاء